waxaan leeyahay beesha arab habar jeclo madaxweyne beri ilaashanaysa waana ku dagaalamaysaa xaqiiqeen kar xasin la dagaalamaysa sidaan wadka ugu hubaan hubaa habar awalla waa la dagaalamaysaa raqda ilaashanaysa labadoodu isku dhiibiib dalka ay weligood haystaan bay ku dagaalamayaan sabaroon waxaad ku dagaalamaysaa wadu waxba ma haysid ku-xigeen caaglaha arabow laba wasiir bay ku dagaalamaysaa ayuubow ma wasiir ku-xigeen baad ku dagaalami ciisow ma wasiir baad ku dagaalami torjeclow ma wasiir ku-xigeen baad ku dagaalami runtaa in laga hadlaa qurux badan habar jeclo waxay ku dagaalamaysaa iyo habar awal ay ku heshiiyeen inay dagaalka ku galaan reerka ku haysta madaxnimada waa garxajis runta fantama idinku soo buur yar iyo inama yar kama hadlaysa halkan buur kore iyo halkan sidan yidhi waa ka fog tahay ujeeddadu ujeeddada labada beelood cidda matashaa waa saleebaan gaal musabixi iyona kaahin iyo inta xukuumadda ugu jirtaa matashaa intaasina go-aan a waxay isku raacsan tahay in madaxnimadu madaxweynuhu labadooda sii ahaado in garxaysimo rabaad bay soo kaxeen cagtahay mariyaan baasha runtu waa biyo kama dhibcaan in mar labaad garxajis beeraha lagu jeediyo oo cagta la mariyo ayaa la rabaa waa marka xaqiiqda ah ee meesha taalla nacayb meesha ma yaallo ee garxajis waa quwadda iska eegayaan habar jeclo iyo habar awal inay xukunka ka qaadi karaan meesha xumaan ma taallo iyo colaad kale waa kursi labadan reerkan kursi bay difaacanayaan saleebaan gaal maanta hadalku jeedi waa kursigay inay difaacaan beelihii somalilan oo dhamma oo maanta garxajis ku jeedi la dhaa beel iyo waayo ma af maanta ninkii guurtida haysta afkii soo mariyaha uu dhaa beel iyo waxaas haysta beeli kale somalilan nacasyadii u qudbadeynaya baa ka xumaa halkaa ee fadhiyey nacasyadii u qudbadeynayay ayaa ka xun waa sheer tii leegtaba saara saara bage kog bageka soo kiciya sheer tii leegtaba saara ogeeya ogeeya yacni maanta raggu ka hor qudbadeynayay ninkaas ayaan aada iyo aada ugu xumaa uu maanta ku leeyahay beel iyo beelihii kale istileeya wax aada iyo aada looga xumaa ayaa waa wax afka ka weyn waa ninkii dalka labaad waa guddoomiyihii guurtida maanta hadday yihiin isagay mooshu ku qaadi lahaan xilka saari lahaa laakiin waa xaabo iyo inama yaroo wada dhaxala oo nin waliba 3,000 qaato weligii arag dee nin aan aabbihiina faqiir ku soo koray ayay u badan yihiin oo aabbahoodna ama dilaal u ahaan jiraan wuxuu guurtida lagu soo daray kadibna uu isagina ka dhaxlay 3,000 yacni waxay u haystaan ninku hadduu markuu yar yahay raaxa iyo adduun ku soo koro baasha dan kama galo warbrahadee hadduu ninku raaxa ku soo koro waxaa dan kama galo laakiin ninku hadduu fikir ku soo koro daba ka warar baa kuku haya waa inakan weligiiba inamada yara dhaxalka weligoodba guri ay leeyihiin kamay soo toosin guri kira a mooye oo aabahood halkaa la haysan jiro kirada soo bixi mooyaan way yar yihiin inta guuri saxa ka soo toosa iyagu ay leeyihiin marka wax way saleebaan kuma odhan karaan war ma qarankiibaa beela noqday inay ku yidhaahdaan bahayd kuma odhan karaan kuma odhan karaan maanta inuu saleebaan ummadda lasoo hor fadhiisto beel iyo waxaa isdilaya beelihii kale mee ciidanka mee qarankii aa sheegaysay aynu ku dhaadan inay 30 sano lahayn qaran baynu dhisanna mee markuu guddoomiyihii guurtu leeya beelaha isdilaya oo qarannimad markaa qarannimo ma jirto dee saasa u eg tahay oo garxajis markaa inuu wax iska celiya waxa war garxajisow kiidi ka raacaya iyo kiidi ka hor imanayaba waa la arki waa arki doontaan waa arkaysaanoo qarankii de guddoomiyihii dhammaa guurtida maanta qarankii gowraco yidhi qaranba ma jiro beelaha isdilaya bui waa beel garxajis la yidhaa iyo beelihii kale ayaas haystay bui anoo beelaha kale garxajis haysta maana arag carab isma haystaan ayuub isma haystaan samaroon isma haystaan torjecle isma haystaan ciise isma haystaan
gabooyo isma haysta warsagal isma haysta rubahante isma haysta saleebaanu cidda is haystaan adiga kugu koobantay iyo musabbiix iyo labadiina reer u soo qaadeen godobta ayay ku koobantahay adigu weynaana hadda tirbeela is haysta inta aan ku sheegay midna isma haysta waa ayaan tar intu qawiyu waliba shaarka ka saar oo qaranimo ka tagay wax kasta halkaas ka dhigay uu ogyahay haybada inaan qaranimo wajiyo uu oga isaga laftiisa uu go degdomi dhamaaba gurtaabo ruu apeera istileya baash barka beelay noqot arabo inoo ilaaliyo inta hufka bircheexyaala yar xabad leey naga qaad iyo hoggaa waxa ku jira kaydki Soomaali halkaas inoo yaalay iyo wixii quriyo la keenaybe inoo ilaaliya baash waa beelo arkay saare wa arkaysan marka waxa weeye saleeban gaal waxaan leenahay beeshaad hadda dagaal u diyaarsay dadiga ku taala annagu dagaal ma galeyno awl horo qaar arab waxa uu jiray qarankan difaacina arabo waan di sheegayna idii qaranba ma jiro in leena yidhi arabo qaran ma jiro oo gudoomiyihii guursid maanta uu yidhi waa arkaysa uu yidhi beel iyo beelihii kala istilaya uu qarannimo halkaa iska dhigay waa ayaan dar wallaahi aad baan uga naxay markaan saaka dhegaystay run baan idii sheegay anigoo shalayta ka baxsan nimankaa bileyska ehel la laayay sawiradii laga qaaday aanu shalay diidan ayuunba haddana saaka saleebaan hadla mid siiba ka daran sinbu isna waar qaran ma jire beel iyo beelihii kale isdilaya oo ma afar iyo sagaashka saleebaan meeshu waar waa noo buuxaa war ma haysaane adeer anagaas isgooga anagana warna ma haysaane wallaahi mid aan toosan ku dagaalamayna noo yaalle markaa waan yaab yacni wuxuu yidhi maanta waxaa isdilaya maryaaloolkii iyo garxajis lesaa suu qaawiyey sidii afar iyo sagaashankiibuu nagu celiyey saleeba qarannimo way u muuqan weyday reerkan cayb ku hayoon baa u muuqday yacni beelihii kaleo ku cabay ahayd oo garxas weerara oo cadaan ahayd dagaal gaala dagaalku dee maanta saleebaa yidhi wallaahi runba tee marka laga hadlo qaar badan baa war hadalka dhabta a lama diido saleebaan maanta wuxuu nagu yidhi gala dagaalka siduu u yidhaahda isagoo gudoomiyihii dhammaaya waxaa isdilaya beel iyo beelihii kale beel iyo beelihii kale isdilaya siduu inoo yidhaahda maynaan caqli lahayn hadduu ninbadi afku doono ku hadlayo dee isaga u taalla maanta inuu saleebanaa beel reer soomaaliyana garxajis iyo beelihii kale isdilaya ama ishaysta wardee isma haysano haddii habar jeceliya garxajis haystaan saleebaan anagu isma haysano annagu arab maanta halkaasaanu ka fadhiyana cidna ma difaacayno muusena difaaci mayno xukuumadna difaaci mayno qaranna difaaci mayno war may maqlaysaa marka waxa weeye cidna mayma raacin walaa habar walbaanaan raacin walaa habar jeclaanaan raacin walaa garxas baanaan raacayn annagu halka iyagaasaanu fadhiyana xeryaha iyaguba nagu filan meel halkan aan gaar ka haysanaynaa meel halkane aan wax ku ognahay ama siyaasad baa mowquf leh gudoomiyihii dhammaaye gurtida qarankii dhammaa uu ninka labaad ka habiloosur beelaynu nahay